gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ciilafween Kaysa Shire Saalax oo wareysi gaar ah telefishinka aerial ku siiyay dugsiga hoose dhexe ee dhool yare ee magaalada Ciilafween ayaa sheegay in ay guud ahaan shaqeynayaan dugsiyada waxbarashada ee ay xukunto degmada Ciilafween waxana uu hadalkiisa ku daray in dugsiyada ay saameysay colaadda ka taagan degmada Ciilafween ay kooban yihiin balse inta badan ay shaqeynayaan dugsiyadaasi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Aerial xaruntiisa Ciirgaabo oo saxafiyiintu ay saaka nagu soo boodeen magaalada Ciilafween iyagoo halkan aan adeer joognaana ay tahay dugsiga qadiimiga ah ee dhool hoose dhexe dhool yare waxaan halkan aan ka cadeynayaa dhammaan sida arkaysaan in shaqadu socoto oo dugsiyadu ay furan yihiin dhammaantood waxa shaqada la bilaabay oo dugsiyadu ay si rasmi u furmeen bishii sagaalaad bilowgeedii iminkana waxa lagu jiraa Oktoobar oo bishii labaad ayaa bilaabatay guud ahaanna dugsiyada degmada Ciilafween oo ilaa 700 dugsiya intooda badan way wada furan yihiin waana wada shaqeynayaan wax ka yar 10 iskuul oo ka mid ah deegaanada colaaduhu saameeyeen ayaa xiran duruuf kasta oo jirta waa lagu shaqeeyaa oo shaqaalaha iyo muxuu ahaayey howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda guud iyo ta gobolka Sanaagba ayaa hadda iska leh hawshaasna waa loo dadaabixran yihiin ardaydii iyo wax weeye waalidiintuna iyaguna si wanaagsan ayay qaybtooda u qaateen oo arkaysaan in waxbarashadii ay aad iyo aad u socoto wax ka yar 10 iskuul ayaana ka xidhan 700 iskuul ay degmadu ka kooban tahay duruuf kasta oo jirta iyo xaalad kasta oo jirtana waxa diyaar ay u tahay wasaaradda waxbarashada heer degmo iyo muxuu ahaayey macallimiintuba inay ku shaqeeyaan duruuf kasta oo timaada sidaa darteed shaqadu waa socotaa waan arkaysaan oo indhihiina ku arkaysaan dugsiga hoose dhexe dhool yare oo ardaydiisu ay daawurka taagan tahay ilaa iyo haddeer muddo bilana waa la soo wada shaqada bishii labaad ee Oktoobar ayaana la galay ugu dambeyntii gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Ciilafween Kaysa Shire Saalax ayaa beeniyay warar sheegaya in guud ahaanba ay xidhmeen goobihii waxbarashada ee degmadaasi aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha haddaan ka jawaabo cabdiraxmaanow dad badan baan arkayo saxaafadda ka hadlaya oo ka hadlaya dugsiyada Ciilafween oo xidhan arrintaas waan beeninayaa wax allaale iyo wax ka jiraana ma jiraan dugsiyaduna waa sidaad arkaysa waa shaqeynayaan anaguna waxaanu diyaar u nahay in aanu duruuf kasta oo jirta aanu shaqeyno oo dadkayga u shaqeyno oo waxa weeyaan adeegii waxbarashadu aanu istaagin meel la Soomaaliland adeega ugu badan ee ka socda waa waxbarashada gobol kasta iyo waxa weeyaan meel kastaana uu ka shaqeeyaa sidaa darteed anaguna inaanu adeega waxbarashada bixino diyaar baan u nahay duruuf kasta oo timaadana waa lagu shaqeeyaa waxaana mahadda iska leh macallimiinta iyo shaqaalaha oo aad iyo aad runtii si weyn uga howlgalay degmada Ciilafween cabdiraxmaan maxamed xidig telefishinka aerial wararka gobolka Sanaag